horta waxaan leeyahay waa guul u soo hoyta Soomaaliya inta ka shaqeysay een min madaxweyne ra'iisul wasaare ilaa iyo mataqaanaaye golihii xalay inoo jooga ee martida inoogu ahaa mataqaanaa een waxaan leeyahay hambalyo Soomaali weyn waxaan leeyahay waa guul u soo hoyta Soomaaliya een 1992 ayaa waxaa la saaray Soomaaliya cunu qabteen hub een qaranka iyo mataqaanaa awoodiisa waxa hoos mar walba aan waxba badan iyo meelo badan oo gaari lahayn iyo meesha hadda qawaarijta in la soo gaartay lama soo gaari lahayn hadii ay jir lahayd inaan saansan ama awood aan u leenahay inaan keensan karno wax lagu la dagaalamo cadawga dalka ku soo duulay hadii ay helna qawaarij iyo hadii ay helnaayeen dad kaleba een waxaan leeyahay hadda waxay noqon doontaa saansan qurux badan een cadawgana waxaan leeyahay Soomaalida walaalow een hubna la siiyo horta wax adiga aad soo gadan kartid inta meel tagtid aad soo gadan kartid haday daroonis noqon lahayd haday hubkan culus noqon lahayd haddii hub cadaw la iskaga celin karo ay noqon lahayd waxyaabaha awooda yaro inta aan loo keeno 4 xabo AK-47 la yiraahdo dawladda balaadin kugu deeqday waxba nagama deeqaan weelba waxa Ilaahay lagu baryaa een waxay noo noqon doontaa saansaan wanaagsan waxay ciidanka qalamka sida een waxay heli doonaan awood buuxda ay ku dagaal galaan iskaga celiyaan cadawga een qalbi moqtay moqtu een gaajo guri ogaanayis gaajo guri og gardaro garba og iyo gaajo guri og labadaba waa ogtiin xaaladeeda gaajo guri ogaanayisay haddana waxaan leenahay waxaan helnay awood aan kaga hortagna qawaarijta ciidankeena ay kalsooni ku helaan ciidanka qaranka maanta waxaan leeyahay waxa haysatiin awood buuxda oo inta baxno aan kugu soo gadi karno een wixii la rabo loo baahdo loo soo gadi karo xukuumadda ay ugu shaqeyn karto ama ay hub culus iyo hub ay qawaarijta kula dagaalamaan ay ugu soo gadi karto lagu dagaalami karo maanta waa dhameystiranahay ummadda Soomaalidna waa guul soo hoyatay maantana waa ka gudubna xilliga la dhihi lahaa een waxay een hubka Soomaaliya haddii loo fasaxo een dhibaato ka imaanaysa la dhihi lahaa dalkan qarana yimid waa laga gudba qabiilaysigii waa laga gudba kooxkooxaysigii qarana la isugu tagay awood qaranay mare waana guuleysanaynaa insha Allah walaalo horta wiilka ka yimid een admis horta wayna caawiyeen mana ku xad gudbaayo laakiin wiilka Soomaaliga ah meel aad ii taqaanid iyo meel aad aqoon horta labay ku kala tahay inaad ogaataa la rabaa wiilka Soomaaliga oo qalabkii ama awooddii ama booshka iyo awoodda iyo mataqaanaa een bullet proofka ayaan jaakadaha proofka ama awoodda maanta qalabka buuxo oo dhameystirno ciidanka admis ay maanta awoodda ay Soomaaliya ku jooga u horseeday wiilka Soomaaliyeed oo helay waxa aaminsanahay inuu ka karaamo badan yahay kara qiimo badan yahay kara sharaf badan yahay kontan wiil oo wadamo sheena looga keenay taas aaminsanahay een horta almihiim waxa waaye inaysan waxyaabahan la keenay inaysan een farinta u diray waxay tahay in ay sidii wadada saxda ahayd ama sidii loo baahna inay u isticmaasho dawladda wada saxa ay u isticmaasho qaran ahaan loo isticmaalo lagana ilaaliyo qabiilaysi iyo inuu qabiil hubkan gacanta u galo mana u geli doono waaba kuu sheegaba qarana waxaan ku leeyahay loo gudbi.